السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتو السلام انتهين ميل والبو دوني دافية دا أكي جوكتان ومركل إيو حنفي حاج محمود وإذن كلا هدلايا لناني ميديا فضلا هدي أكو عصب تاي چنل كي سسكراب كدبكسي وشير كلا دافين لايقنا دعكسي دمبالك أما ديقالك قرالك نكو منتيك نوكو داف ومن ديري قلنينا هدي أشالي نداون جرتي سسكراب لآم فضلا ما تسسكراب كنوصار أديقو مهد سن isku soo noqoto aan oo wanaagsan ii muqaal cusub sida kanambro museum faasan ayaan joognaa meela oo taariikhiga macnaha waxyaalaha xusuusta la dhigo sida dhaqamadii hore sariirii hore lagu seexan jiray koobkii hore wax lagu cabi jiray alaabtii hore ee wax lagu karsan jiray meelaha la dhigay ee museumka ayaan joognaa waxay ku taala xaafadeeda waa meel ay dadku u soo nasiina tagaan waa meel ay dadka baashaal u soo tagaan laakiin aniga ma imaado marmarku xanafi joogo xogaa banaanka loo soo baxaa marka abwaanka ayaa banaanka noo soo saaray oo na keenay aniga ma jecli guri leh in lagu jiraado moqtay ma jecli xogaa waxaan jeclahay dadka nagu xiran tiita cada channel ku xiran ama channelkay ku xiran inay arkaan background gadaashayna jiro sida dooga quruxda biyaha adii meelaha oo inta il soo jiidad kale guri le ma la fadhinaa asda abwaanka banaanka umul maaliye aan waxaan rabaa dalanka soo tagay dal kale imaaday xoogo safarka aan soo galay fasax aan ku jiro inaan dareema rabaa oo gagaduuta naftirkeey wax kala duduban aan arko maxaa jira aad iyo aad runtii saas waaye abwaanka waxyaalo kala duwan inuu arko ku qasban yahay maadaama waqti dheer soo galiyay safar uu soo galay inuu arko ayaan uu hawo fiican qaato soo hawo bedesho anagoo baashaaleyno niyo lama su'aal oo yaab leh rabaa inaan ku weydiiyo dadkana fiirsay xataa inay lagu yaaba waa laga yaaba aad iyo aad horta jamaacada tiktokgana waa labadoo kelmad inaan kaa weydiiyo haye horta tiktokga gabdhaha ama gabdhaha ugu badan su'aasha ugu horeysa waay intay ku nool yihiin dalka soomaali may ku nool yihiin mise waxay u badan yihiin kulligooda dibadda dad ku nool wallaahi tiktok waa iska macruuf dadka inta badan isticmaalo dadka dibadaha jooga u badan yihiin maxaa yeelay dadkaas ayaa inta badan waxyaalahan korti ama shorti minutka la duubo ayagaa inta badan xiisee sida snapchatka oo kale yacni kulligooda waxay u badan yihiin dibadda haa marka gabdhaha oo inta badan tiktokga jooga waxay u badan yihiin dibadda su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay mar walba waxaa arkay casriyaal cusub waa la gaaraa xataa xishoodka naftirkiisa in asbuxooy asbuuhooya dareeme tiktokga qaab noocee lagu joogaa youtubeku waa ognaa anaga qaabka lagu jooga mogta horta dad badan oo wanaagsanna way jiraan dadka horta soomaalida iskuma darsano wanaagna waa jira xumaanna waa jira walow xumaanta ay tahay 180 labaatankana ay tahay dad fiican marka inta wanaagsan waa iska wanaagsan yihiin oo ayageeba og inay wanaagsan yihiin inta xunna waa dareemi kartaa horta naagtii la dhahay ama gabar tan waa intana rabsaas tabadood inaa soo hoday ay ku joogaan tiktok runtii waxaa arkay kamera la dhiganaa waxaa laga bilaabaa dusha la sii jeedinaa tiktok macnaha waxaa waaye markasto meesha gadaala lagaa gadaa kadibna waa lagu soo jeesanaa marka labadoodba waa ku joogaan anaasaha iyo dabadaba waa horta gabar waaba la weydiiyey tiktokga maxaan ku joogtaa yir naasaheega baan ku joogay naasaheega midda kale waxaa is leedahay tiktok xaafad oo lama galaan ee miyaa xaafad aan waalidiinta cusub soo galo horaa laagiisa waalidiinta xataa xaafad ay micnaa arkin miyaa leedahay sababtoo ah dhanka gabdhaha 95% dhaqan xumada timaha waa furan yihiin naasuhu waa furan yihiin wax walba oo coore eh way taalaa tiktok su-aasheeda kale waxay tahay sheekh kenyaawi tiktok leeda iska mid yahay haba ka mid noqdee muddadii uu soo galay ilaa iyo hadda muxuu kusoo kordhiyey tiktokga sababta uu soo galanay maxay tahay sheekh kenyaawi horta waa salaameynaa waa sheekh wanaagsan waa sheekh mar walba dhallinyarada la jaan qaado wuxuu u baraarujiyaa si ayagu ku qancaan runtii waxyaalaha uu ka qabto waxay tahay in dhallinyaradu waxa xaqa uu sheego laakiin xaqa baadilka ka xoog batay hadda
oo macnaha dadkiyaaba waxay arkeen wixii baadil in la horumarinayo wixii faqsi in la maciinayo munkar maciyeyaal badanna meesha waa joogaan marka qofka wuxuu isku taraagareynaa markuu soo galo si ciyoob loo barto in uu soo waalo hadduu wiil yahay hadday gabar tahayna dabada inaasa ay soo fiidato marka sheekh kinyaabi baraawjujintiisa mar walba iska sideeda reer tiktogo waa toogteen uu leeyahy su-aasha kale afaraad mustaxmeeno su-aasha kale afaraad waxay tahay waqti waxaan soo marnay gabdhaha ay iscaatay jireen macnaha calooshi iyo dhabarki iyo sidaa sheegays wax dhan waa laysku dhejinaya haddana waxaa soo baxayaa leeya malab oo laysku cayilay macnaha kuntadaas dheer iyo satrigan banaanku soo baxoy malabkaas maa ka soo saaray ig wallaahi ma caddayn karno kulley wax waa iska jiraan kaniiniyaa la cabaa xataa big bower iyo waxyaalahaas badan si doorada dhaqso la korinayo oo kale bacramis jirkaa la bacrami marka jirkaa la bacraminaayo oo qofkii waxaa laga dhigaa qof ciyoob weynaado oo kushkush noqdo bacdeen lamadaa meele laga korwaya ana ma fahmi macnis maxaada meeshaas iyo waxaa keenayo waa meeshaasaa loogu talagalaba in la koriyo kamaldaariyaalai bilahi tiktok waxyaalo badan aa yaalo horta ana tiktoka waa ka cabsadaa ani waa ii furin yahay laakiin video ma dhigo waa daawadaabi horta warkaagaaba waay waxaa tii waxaa ku arkee waxyaalo kaloo mucjiso eh loof iyo laag ii saar haddii kale qooleedana qoorta ka siibaan indhaaya shaleat waa laisku soo galaa ku waxay kuleeyihin mataqaanaade waxay kuleeyihiin waryaha aniga maalin kasta waa ifiirsatin konton kun falowa haystaa nin caddaan ah oo dufalaalo ah oo dircad nacla u saaraysin anigoo soomaali maxaa igu disa nin caddaan intuu soo labisto way soomaali ku soo qaadaa markaasaa leegii sheerkii iyo commentigii wixii dhan waa ku daadinaysin mana nii fahmooyo idinkana ma fahmoosin anigii idin fahmay soomaaliga idin lah oo maalin walba nii madadaaliyo waktigeyga idin soo huray maxaa ii xasdaysin wallahi meesha tuugsi ba-ana ayaan meesha lacag ma taala horta dadkii lacagta qaadina annagoo lacag xataa youtubeka keeloono saas xataa muu calaacaloono dadkaa youtubeka tiktoka loofta iyo flooga waxaale war tuqsi waa dhaafi xoogbaa gad iyo waxaa arkee meesha qof walba meesha waxaa u saaran cay la soo dhahay gadaal saanaa lii soo dhahay markaasaa waxaa la saarnaa codkii cilkacasa wallaahi leelo cadaadaan ka cabso dacanaa dadkaag ana video soomaalida hal dhibaa haysto micnaha qofka celebrity waay waa guuleysti maho oo waa horumaray waxaa like u saarayso 5,000 aya waxaa unlike u saarayso 10 qofood 10 qofood iyo 5,000 yaa badan 5,000 badan 5,000 ma ku faraxsano 10 oo unlike tala saaray oo daba taagan yahay sababta waay 10,000 a waxay usoo qoreysaa horumar wacan waa ku taageernaa waa ku jecelnaa saddex ninaa cay usoo qoreyso 10,000 oo dhahday hore usoco waa ku taageernaa horumarkaagaan jecelnahay maba ogo inuu meesha soo saarta ma dhahay waa mahadsantihiin kii dhahay nio dabaali oo isaga tag meesha uu soo sawiraa meesha soo saara hadda ani adiga waxaan rabaa ugu dambeyn tiktokley inaan noqono oon ka qayb galno qaabkan ugu qaybgal leegaysa haddana meesha haddii gashi tooraaba lagaa kasaa inaa cusubtayno tiktok sabar buu u baahan yahay ani sabarkaas mahay ani adigane dadka bixi karo ma ahani liba sababtu waxa waaye meeshaas waxaa la bromoti gareeyaa keliya waxyaalo khaldan waxyaalo khaldanne cimri iyo xili lagu accept garey male ma ogtahay horta funkiyaa laga ordooyaa qof walba wuxuu isdhooyaa dhimashadiiyaa badatay beri adoo microfon leh weli ku dhegan lee caawiyaa lagaa siibin bkyaa ordooyaa lagu yidhi waxaa hore u orday cabdihani heblaahi xamdi xamdayar
هذه كلها ولا قبل تاريخ هذه أمدي وفيقوسة. مرجع هذه ده هذه تيك توك عمري دقينا أو دبلا عوريجنا. ده قاتم هذا صهجة. ما دبرتي ما تسوى حياة كفتن إباشل. فيديو جن هل كان يوم كسوق قبل قبلين هنا. وحن جوجنا ميزيوم كي أما متحف كي سيدا يدين شغني وحن جعلنا أنجعلسنا حقو كفتن إباشل هنا سورة حقلنا. وما هسنتين دعوة شذا مو خال كاني هل كأتنا جل سعتين ودنا نميديا. وحانا يقول لما تانا مقرب كيغا جوغا We the best Another one تاني يقول انت دينا دنبه نبت قليل